kumiisheka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa waxay saaka magaalada Cirigaabo ee xarunta gobolka Saraag ay ku kala direen gaadiidkii siday kaad qaybinta iyo shaqaalihii ka shaqeyn lahaa kaad qaybinta gobolka Sanaag oo maalinta berri si rasmi ah uga bilaabin doonta 210 goobood oo ka tirsan gobolka Sanaag kumiisheer Cabdiraxmaan Duxood ayaa ka hadlay goobta lagu kala dirayay halwadeenada iyo gaadiidkii siday waxana uu bulshada reer Sanaag u soo jeediyay inay qaataan kaararkooda 2022 waxaan ku sugannahay jaamacadda Sanaag halkan maanta waxaan ku kala dirayna 210 goobood oo ka kooban yahay gobolka Sanaag ka kooban yahay 210ka shaqaalihii komishanka ay ka qayb galayay ciidamadii qalabka siday ee nabadgelyada ilaalinayay agabkii iyo kaararkii dadka loo qaybinayay maanta waxaan qaybinaynaa kaararkii dadkii isdiiwaan geliyay 2022 waxaa kaloo la socda kaararkii soo noqday 2016-kii kaararkaasi waxay dhigaynaa 40,000 iyo dheeraad oo gobolka Sanaag oo dhan ka kooban tahay Baran, Dahar, Cirigaabo, Ceelaf Weyn iyo Garaadeg halkan waxaa ka baxay ugu yaraan 200 gaari oo qaadi doona haddii ilaahay ilaah shaqaalaha iyo ciidamada iyo qalabkaba alaabtan kaararka marka dadweynaha waxaan ku wacyigelinaynaa oon u sheegaynaa inay kaararkooda u soo diyaargaroobaan inay si qof waliba kaarkiisii uu helo uu tago goobtii uu iska diiwaangeliyey marka muwaadin waxaan kaa codsanaynaa inaad kaarkaagii doonatid marka taa laga yimaado 7 cishood dambe waxay oolaan doonaan degmooyinka degmo walba waxaa la keeni doonaa wixii goobihii wixii soo haray ayaa la keeni doonaa dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay afka xisbiyada qaranka iyo weliba xubin ka mid ah guddida anshaxmarinta inaad si nabadgelyo ah oo nadiifa oo hufan kaadharkiina ku qaadataan oo uu qof waliba doonto kaadhkiisii uu xaqa u lahaa si wanaagsan oo sharaf leh oo gobolnimana uu kaadhkiisa u qaato hadhowna ugu codeeyo ciddu doonayo uu ku soo saaro qarankiisa qof walba meesha aad kaadhkaaga aad iska diiwaangelisay kaadhkaagii ka doono haddii aan la yidhaah baabuurtii waa taa baxayso waad arkaysaan waanay shaqo tagayaan waxaanay qaadeen ardaydii iyo qalabkii bay qaadeen beritoolo inay ka bilaabmaan ba la doonayaa 210 goobood anugu waxaan maanta fariinalkan ka dirayaa marka si nabadgelya ilaahay idinku geeyaan leeyahay dadweynaha iyo shacabka reer Sanaagna waxaan leeyahay dhallinyarada idin timid ee hablaha iyo inamadaba leh soo dhoweeya waxaan kaloon kula dardaarmayaa oon leeyahay beritoolo subaxnimada kaar qaadashada way bilaabmaysaa Siciid Muuse Faarax Telefishanka Badcas TV Cirigaabo.